السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kusoo dhawaada janalka baro ICT IT waa tii casharadii inoo socdeen halkaas aan kasii wadno injineerka badanaa wuu qarsan yahay lahaa laakiin maanta waa soo bandhigay insha Allah sidaan ku wadi doonaa hadduu Ilaahay raado waxaad ogtihiin waa tii casharkii horeeyay kii kasii horeeyay maaragtay aan bilaabnay domain name inaan sameyno domainkii aan sameynay oo barasho.local ahaa ayaan rabnaa sidoo kale in aan userada aan ku sameynay in ay isku xiran yihiin aan ka maamulno serverka marka si toos aan u galno practically kusoo dhawaada waa serverka ayaa noo kacsan ujeedaan server managerka ayaan joognaa marka waxaan sameyn doonaa waa tii aan soo sameynay serverka loo yaqaano barasho.local waxaan sameyn doonaa marka in usero ayaan sameyn doonaa iyo maaragtay departments ama qeybo oo maaragtay uu leeyahay domainkan magaciisa maaragtay school inaan u bixinay laakiin maalinna waxaan sameyn doonaa mid school ah iyo mid shirkad camal maaragtay laakiin hadda waxaan ugu talagalnay in aan kusii barano marka waxaad tegeysaa computer toolskaas tegeysaa halkaas toolska ku dhufanaysaa kadibna active director users and computers ayay tegi doontaa click ayaa ku leedahay kadibna waxaa noo soo baxay halkan active directorkii meeshii aan ka maamuleynay waa ujeedaan barasho.local ayaa halkan noo ah marka waa furaynaa halkaas kadibna maaragtay inta hoos timaado waa intaan laakiin aniga waxaan rabnaa hadda barasho.local inaan u sameyno maaragtay wixii hoos tegi lahaa marka barasho.local ayaad right click ku leedahay hadduu la yiraahdo kadibna waxaad sameyn doontaa new kadibna waxaad ka dooran doontaa organizational unit kadibna barasho.local ayaan maaragtay saari doonaa barasho kadibna okay ayaan leenahay saad ujeedaan barasho wuxuu hoos tegayaa barasho.local marka barasho ayaan waxaan sameyn doonaa qeybo badan ayaan ku dari doonaa maaragtay tusaale ahaan maamulka kadibna waxaan ku dari doonaa maaragtay macallimiinta waxaan ku dari doonaa ardayda user ayaan u sameyn doonaa useradaas ayaan isku xiri doonaa marka qaabka isku xirmay hadda la soco same step waa sameyn kartaa right click new kadibna organizational unit ama qaab kale loo sameeyaa jiro maaragtay si toos markaa double click ku dhahdo barasho halkan way banaan tahay waa barasho ayaa ku dhex jirtaa marka calaamadaas ayaa dooranaysaa create a new organizational unit isku mid waay si maaragtay qaabkana u sameyn kartaa qaabka right clickna u sameyn kartaa marka halkan maadaama kaas aan kasoo sameynay kan ayaan ku sameynayna waa same ayaa noo soo baxaya organizational unitka kadibna waxaad ku qori doontaa tusaale ahaan waxaa hoos yimaada waxbarasho maamul waxbarasho.local maamul ayaa hoos yimaado maamulka kadibna waxaa hoos imaanayo macallimiinta kadibna waxaa hoos imaan kara xogeynta ama maaragtay maxaan ku dhahaa secretary xogeynta okay marka intaan waa maaragtay waxay hoos tegayaan barasho.local waad ujeedaan marka macallimiinta tusaale ahaan user ayaan u sameynayna maamulka waad ujeedaan waxaan u sameyn doonaa maaragtay waxaan right click ku dhihi doonaa maamulka si aan user u sameyno marka new ayaa leedahay kadibna user qaab kale ayaa jiro marka kale ayaan sameyn doonaa waa tii aan ka hadalna halkan waa laga sameyn karaa inta halkan ka sameynayno waa right click kadib new kadibna user ayaan dooran doonaa waan sameyn doonaa userka kadibna waxaan ku qori doonaa halkan underscore maadaama aan isticmaalayno maaragtay template ahaan Ahmed template-ka badanaa waxaa loo isticmaalaa underscore-kaas waa inaad ku sameysaa
kadibna waxaad maaragtay last namekiisa ama template ayaa iska dhigi karnaa template. kadibna waxaan ku qoraynaa halkan underscore Ahmed kadibna next. calaamada waa inaad ka qaadaa maaragtay userka must be changed waa inaad ka qaadaa kadibna aad u bixisaa tusaale ahaan password 1 waa ku celinaysaa ba'da waa weyneynayna password 1 kadibna next. laakiin intaadan next dhihin waa inaad account disabled waa inaad ka dhigtaa si maadaama aan template ahaan isticmaalayn. next finish. userkii waa noo samaysan yahay oo maaragtay halkan saa ujeedaan. marka waxaan samayn doonaa haddana sidoo kale right click ayaan ku leenahay user kale ayaan sameynaynaa ama user kale intaadan sameynin ama user kale aan sameyno halkii aan halkan ka dhigayna halkan ayaan ka dooranaysaa hadda marka kan ayaa dooran doonta amaya waa kan waa right click ayaan ku dhigayna user kadibna marka user ahaan halkan ayaan ka sameyn kartaa. sidoo kale template aan ka dhigno ama magac caadi ah laakiin userkan kale aan usoo laabano aan sameyno maaragtay maadaama template aan isticmaalna template hadduu copy aan leenahay wixii dhan oo template-ka noo ahaa ayaan kan userka kale ku sameyn doonaa. marka userka kale aan noo dambeeyo hadda waxaan sameyn doonaa marka calaamadda ay ku qoran tahay groupeska ayaan dooranaysaa. macallimiinta marka maamulka waxaa soo imaan karaa maamul oo maaragtay local ah iyo maamul oo maaragtay global ah ayaan ka dhigaynaa. maamulka domainka oo maaragtay aan sameyno domainka local ah kadibna aan sameyno maamulka maaragtay oo globalka ah meeshaas ayaana ka fahmi doontaa localka iyo globalka. marka halkaas ayaan tegaynaa way ku qoran tahay groupeska kadibna maamulka si loo kala fahmo halkaas waxaan sameynaynaa dot global ayaan global. template-kii wixii dhan waa noo samaysan yihiin Axmed user kale inaan sameyno template wuxuu noo sahlayaa user kale markaa sameynayso wixii dhan aan soo sameynay copy ayaa ku leedahay maaragtay wixii dhan waa noo samaysan yihiin laakiin waxaan sameynaynaa copy bis ayaan leenahay mid kale ayaan sameyn doonaa Mohamed kadibna next ayaan leenahay kanaan ka qaadaynaa password 1 kana password 1 kuwa noo sameeyey passwordkii maaragtay sidoo kale Axmed markaan tagno right click ku dhahno halkaas waxaa noogu qoran Axmed meesha username aan ka dhignay
automatic ayuu qaatay. Kanna sidoo kale cabdifataax ayaa meesha kusoo baxayso. Right click profile kadibna cabdifataax userka aan ku geli doono waa inoo samaysan yahay. Marka hadda maamulka intaas ayaan ku sameyn. Haddana macalimiinta sidoo kale maaragtay maamulka waxaan u sameynaynaa sidoo kale intaas qof maamul ah iyo maaragtay domain localkii iyo globalkii inaan isku soo xirno steps-ka hadda aan marnay. Waxaan filayaa maaragtay video wuu dheeraanayaa. YouTube-ka maaragtay video dheer waa laga fiican yahay. Marka sidaas daraaddeed waa soo koobaynaa. Casharka kale ayaan kasii wadi doonaa. La soco insha Allah. dabcan share garay, subscribe saar. mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.